urka kofra ayaa aqoonyahan khadar cali xakiin oo ka mid ah aqoonyahanka waaweyn ee gobolka sanaa ku soo marti qaaday munaasabada aqoon isweydaarsi ah taasi oo uu aqoonyahanku khudbad dheer oo ku aadan sida bulshada looga shaqeeyo horumarkeeda xalinta dhibaatooyinka dhexdooda iyo caawinta arrimaha jahligu kaga jiro loogu shaqeeyo uu ka jeediyey hoolka ibnu kasiir ee magaalada ceergaabo waxaana munaasabadan oo ahayd mid siyaar sare ah loo soo agaasimay ka soo qayb galay ardayda jaamacadaha gobolka sanaaga aqoonyahan iyo dhallinyaro tiro badan ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha ururka kofra cabdiqani maxamuud suudi iyo afhayeenka ururkaasi shucaayb muuse axmed xafladan maxaan ku dhahday aqoon kororsiga muhiimadu waxa weeye qadar oo laydinka warramay aqoonyahana aynu wada garanayno in gas lecture aynu soo casuuno oo la yidhaahdo caawa gas lecture baa jira jaamacad heble ama urur heble qabtay waxaan filayaa annagaa ku ammaanan oo bilownay waxaanu noqday kuwii roolka u ahaa inay wanaagga isu kaalmaystaiyo iyo aqoonyahan garow iyo qiyaan muqsatan u yeerimin kuweena ceergaabo jooga ee aqoontu ka buuxdo baynu ka faa'iidaysanaynaa intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay aqoonyahan khadar cali xakiin oo ku dheeraaday faa'idada ay leedahay inaad caawiso bulshadaada ujeeddadan ka leeya waxa weeyaan u adeegidda bulshadu waa waxa ugu qiimaha badan ee adduunyada tan ka jira waa waxa ugu qaalisan horumarka bulsheed ayaa ah aasaaska horumarka ummadda saddex horumar baa jira horumar bulsheed horumar dhaqaale iyo horumar siyaasadeed horumarka bulshada ayaa wuxuu mas-uul ka yahay in bulshadu horumarto baa wuxuu wakiil ka yahay in dhaqaaluhu horumaro iyo in siyaasadu horumarto haddii aan markaasi bulshadu horumar gaadhinin suurtagal ma aha in dhaqaalaha horumar dhaqaale la helo mana suurtagal aha in horumar siyaasadeed la helo oo maxay tahay sababtu sababtu wax weeyaan haddii bulshadu aanay ka dawoobin cudurro badan oo bulshada ku dhaca oo aanay daweynin adeegayaal bulsheed oo loo yaqaano social workers aanay daweynin cudurkaas uu baahayaa kadib markuu baaho wuxuu noqonayaa caafimaad darro wuxuu noqonayaa jahli wuxuu noqonayaa faqrinimo kadib waxaasoo dhan waxay cunayaan horumarkii dhaqaalaha markaa la doonayay haddii aan bulshada cudurkeeda la daweynin siyaasadii qaab wanaagsan looma geli karo lama dooran karo qofkii wanaagsanaa ee la doonayay gebi ahaanba qofku go'aankiisa si saxsan uma gaadhi karo ahdaafta markaa aan ka leeyahay caawa toobigan waxaa ka mid a kow waa aqoon isweydaarsi inaan ka helo oo gobolku waxa weeye in uu madalahan oo kale ay u noqdaan kuwo joogta ah oo aqoon isweydaarsida noocan oo kale ay noqdaan kuwo joogta ah intii ay socotay munaasabaddan aqoon isweydaarsigaahi waxaa aqoonyahanka la weydiiyey su'aalo la xidhiidha mawduuca uu ka hadlayey iyo maskaxdaada qaabkaad maskaxdaada iyo farshaxnimadaada u wanaagsan tahay bay u kala faradhuudhuuban tahay saad u kala xelinaysaan dhibta bulshada haysata haddii taasi dhacda haddaad aragto meel cadaalad darro lagu samayn waa meel aan bulsho ahaan horumarin oo haddii bulshadu horumarto cadaalad darraba qofku samayn maayo markastoo stateku horumaro markastoo qaranku horumar gaadho waa markastoo NGO-yada iyo ururada ay markaa doorkooda sii dhammaadaan gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a marti sharafkii ka soo qayb galay munaasabaddaasi oo qof kastaaba goobta uu joogo uu isku dayo inuu wax ka hagaajiyo bulshada reer sanaag oo dhan wax badan baynu ka qaban karnaa aynu isku dayno wixii caawa aynu faa'iinay inaynu bulshadeena kale aynu la wadaagno aqoonta waxaa laga eegayaa markaad waddankaas ka degtid oo aad garoonka tagsiila aa raacdid talo aqoontiisu intee la egtahay shan luuqadood lix luuqadood ku hadli karaya halkaasa ka firinaysa marka garoonka degtay bal waxaad qiyaastaa ceergaabo garoonka inay ka soo degay qiyaas garoonka ceergaabo ma aragtinayd waa ilaahay hoo naxariisto waa ka naxasaadaan cid ka fikeraysa oo ka hadlaysaana ma jirto adi adig wax ka qortidna waxaa lagu oranayaa magaaladu weeraraya si kale u weerari fekerkaas ilaa meesha uu ka baxo waa inagu yaryahay social worker cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada ceergaabo